dagaal culus oo u dhaxeeya ciidanka dawladda oo kaashanaya kuwa daraawiishta ee maamulka galmudug iyo ururka al-shabaab ayaa waxa uu ka socdaa dowladka degmada xaradheere ee gobolka mudug. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada huwanta ay weerar ku qaadeen laba saldhig oo al-shabaab ay ku leeyihiin deegaano qiyaas ahaan 20 kilometir u jira degmada xaradheere, iyadoona dadka deegaanka qaarkood ay soo warinayaan inay maqlayeen daryanka hubka ay isu adeegsanayaan labada dhinac. Taliyaha ciidanka daraawiishta Dame Macalin Cabdi Daa'uud oo la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa sheegay in weerar ay ku qaadeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab oo soo aruursanaya dowladka degmada Xaradheere. Taliye Daa'uud ayaa xusay in weerarkooda uu daba socdo xog ay heleen oo ku aadan in Al-Shabaab ay damacsanaayeen in weerar ay ku qaadaan saldhig ciidan oo ku yaalla degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Xaradheere waxaa ka socda dagaal qorshaysan oo qaaday ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada daraawiishta galmudug iyo dadka deegaanka shaqeynaya. Labadi saac ilaa tacabada labadi saac ilaa hadda way socotaa, soo maqli maysa. Waxaa la waxay meel la yidhaahdo baalkii jirojiri iyo ka dhexeyda baalka faarxaya waxaa dheere waxay jirtaa 20 kilomitir laba god aan ka bixin meelo meela gurismaan ku lahaayeen soma dheera waa dheera ninkuwa dhagarteeda badano dhowrbuu maaragtay waxay difaaci noo dhigeen. Waa gobol geeda hoosteeda ka qoran waraysiyaan waxaan ku hadlay inay meeshaas isku urursanayaano marka ay rabaan inay maara soo weeraraan firisimaha ciidanka. Marka sidaas darteedaan inaan ka hortagno ugu tagno firisinkooda aan qorshaysan. Dhinaca kale, taliyaha ayaa sheegay in dagaalka ay khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in dhankooda uu dhaawac soo gaaray hal askari. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa taliye Daa'uud waxa uu intaa ku diray in ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka galmudug ay la wareegeen mid ka mid a labadii deegaan ay ku dagaalamayeen ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Horaantii todobaadkan ayaa ahayd markii taliska ciidanka xoogga uu shaaciyay in 60 ka mid ahaa Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.